بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي عودة جديدة مرة أخرى إن شاء الله تعالى وحين نسيد احضبالنا عشر ديني إنه السعودي التربية الإسلامية فقه الأسرة وإن شاء الله ما أنت قبين دونه بإذن الله العظيم فقه qoyska casharadii ugu dambeeyaan maraynaa waxaynu maanta qaadan doonaa saddexdan ciwaan ee kooban insha Allah taala waxaynu ka gaarno insha Allah walibatul urs reerka hadii la dhiso hadana nikaax iyo arkaantiisa iyo nidaamkiisa ka soo hadalay reerka hadii la dhiso gabadhan iyo wiilkan guri la isugu geeyo shariicada islaamku waxay jideysay wax la yiraahdo al waliima ama walimatul urs waxaana daliil u ah rasuulka kaleey salaatu wasalaam ba maalmaha kamid waxa uu yimid saxaabi la oran jiray Jaabir ibn Abdullah markaas rasuulka Ilaahay waan guursaday markaas uu yiri maxaad guursatay siyo gabar garoobaan guursaday siyo niyo mid dhalinyaro maxaad u guursan weydi markaas rasuulka Ilaahay baabahay baa gabdha ka tagayo waxaan rabaa gabdhaha inay daryeesho oo qof weyn oo gabdhaha ay daryeesho noqoto markaas rasuulku wuxuu ku yiri awlim walaw bishaatin wax qal alla bariya samee wax qal walaw bishaatin neefna ha ahaatee halka marka masterkeedu walimatul ursi halka weeye oo waxa weeye masterkeeda saxda waa halkaas marka rasuulkuna kaleey salaatu wasalaam dhaqan wuxuu lahaa daabigiisa kamid aha markii uu dumar guursado inuu wuxuu waliima ka qali jiray baa asal ahayd marka oo waxbuu qali jiray marka halkaas ay ka timid intayna marka darsigeena si guda galin 10 taariifkiisa iyo daaqilkiisa intayna guda galin ardaygu waa inuu xaqiijiyo ahdaaftan soo socota oo 10rada soo socdaan fiqi ugu dambeeya ahdaaftiisa kow ardaygu waa inuu faa'iideystaa oo ogaada shariicada islaamku inay jideysay waxa loo yaqaano waliimatul urs asha suuqa lagama keenin waa shay mashruuc weey kabadbariska iyo buunbuuniska iyo israafka lama ogola waa gaari doonaa laakiin in wax la qalo oo dadka laga farxiyo meesha cuno lagu cuno waa shay mashruuc weeyano ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa ku banaan ardaygu inuu soo ogaado weey ardaygu sidaas la mid waa inuu ogaado wujub ijaabat ad-da'i meel reer ugu dhisaya hadii lagaaga yeero waxa waajib ku inaad tagto rasuulku kaleey salaatu wasalaam wuxuu meeshaas qofkii loo yeero ha tago si fardiyo loogu yeero oo dadka farxadda laga qayb qaato iyo maartay reyntaas iyo boodboodkaas iyo farxadaas in laga qayb qaato aan lagu cidlayn waxa way waajib weey ardaygu sidoo kale waa inuu bartaa shariicada islaamka ee dhiirigelisay xusnul muaashara wada noolaanshaha adaabtan waxa iska leh 12 oo insha Allah taala ku gabagabayn doona fiqiga xusnul muaashara wada noolaanshaha reerka iyo isfahanka iyo saaxiibnimada iyo heshiiska sireerkaas loo hormariyo oo loo taqaddum iyo faa'iido loo helo waa in la helo agaari doona insha Allah taala qodobka ku xiga ardaygu inuu barta la rabo waxa weeye أن الحياة لا تستقيم إلا بحسن المعاشرة الزوجية إلا بحسن العشرة الزوجية نولل بينيس أرضي وينو فهما وداير باتها ما عندك قبل يرباتها أو فنفوره لو يتمنشله يويلي ير مستقبل في عنه مشرقة بفودك وقصوها هي إن تقول ستات ربطها مركا أوجو كورك وحبك فائدة ميسد حدان وضع نولان شوف في عن لبدي اسقبتها دحمرين لبدي اسقبتها دان وضع نولان شوف في عن دحمرين كورك وحبك فائدة ميسد نولاشو waxa weeye iyo faa'iidadu waxay ku toosi kartaa in labada isqabtaa ay noqoto dad heshiis inay noqdaan qodobka shanaad waxa weeye arday waa inuu ogaadaa islaamku inuu ka degay waxa loo yaqaano nushusku waa ciwaan dhan oo insha Allah taala aan gaari doono inaan imaan doono nushuska waxa la yiraahdo shariicadu ma ogolo nushusku waxa weeye waa in labadan qof isnacaan inay isnacaan oo iskarahsadaan oo isdhibsadaan wax iska sheegaan oo ay heshiis noqon oo mid kale sirtiisa iyo afaarihiisa iyo khayraadkiisa faafiyo oo idab darada iyo dhaqan xumada ay subciyaan qodobka ugu dambeeyo lixaad waxa weeye ardaygu waa inuu ogaadaa nushus wuxuu yahay iyo sida qoyska uu fasaadiyo intaas ahdaaftaas ardayga ayaa laga rabaa arday kastana inuu sameeyo la yimaado waa waajib inta kadib waxaynu hore u sii dhaqaajinaynaa 10 ahdaafta darsiga haddaynu inta kaga tagnay hore waxaynu u sii dhaqaajinaynaa
casharkeen waxaynu ka hadlaynaa waliimatul curs qeexitaankeeda ugu horeeya waliimatul cursi waa qeexaynaa waliimatul cursi waa in la qeexaa waxaa la yiraahdaa الطعام الذي يصنع وعنتدا la sameeyo في العرس انت marka caruuska leeyahay kad gabadha la aqal galayso cuntada la sameeyo waxa loo yaqaanaa waliimatul curs طعام الذي يصنع في العرس وعنتدا la sameeyo xilliga caruusnimada cuntada la sameeyo leeyahay qeexitaankeeda waa saas وقد يكون على كل طعام يصنع لسرور حادث sidoo kale waliimo waxa la yiraahdaa cunto kasta oo farxad loo sameeyo jaamacad baad ka qalin jabinaysaa secondary baad ka baxaysaa waxa kan la yiraahdo waad guursatay waxa kan la yiraahdo wax farxad leh baa lagu soo sheegay marka saata maanta waa alla bariyay habaan qalaya maanta gabar baad guursatay waa farxad jaamacad baad dhamaysay waa farxad secondary 12 sano soo dhamaysay waa farxad dhibaato iyo mashaakil baad ka badbaaday waa farxad wax farxad leh baa ku soo yeeray markaas aad maanta waa inaan xoolo qalaa alleeyle waa inaan wax qalaa oo cunno kaliya maxalay wax qalid kaliya maana wax kasto la sameeyo wax kasta xataa shaah dad qof u shubto tiraado maanta shaah baan ka bixinaya farxadaas jirtay kaalaya waxa weeye waa waliimo قد يكون على كل طعام يصنع لسرور حادث wax farxad leh oo ku soo yeeray markay ku yimaadaan wax allaala wixii aad bixiso oo cunto ah ayaa waxa loo yaqaanaa ayuha alikhwa waxa loo yaqaanaa waliimatul curs waa qarta maxaa loogu baxshay waliimatul curs cursi maxaa loogu baxshay waliimatul cursi maxaa loogu baxshay waxaa loogu baxshay bal sumiyat bidalika lijtimaa'i الزوجين labada qof oo isqabta oo la isku meershay wiilkan iyo gabadhan midna halka laga keenay isu imaatinkooda waxa loo yaqaanaa من الولمة بمعنى الاجتماع كلمة ولمة واجتماع الولمة أو اجتماع أي لقاقات إري مأخوذ من الولمة هو تمام الشيء واجتماع قفكم مركو بسمه وحكد منا هلو تمام لا قبضنا وحبا كد منا قبضنا واقع قارتي لبي دورة مثلا جرتها 20 سنة صدق سنة نمبه وباهنت وحبا كد منا نمبه كد منا ويل كأنه قبر با كد منا markuu qof wixii ka dhimana helo bimaana tamaam ashay dhameystirin wajtimaacihi wuxuu baahnaa buu helay hadii lagu yiraahdo awlama ar-rajulu ala hoye idha ijtama'a khuluquhu wa aqluhu waa marka daadiisa iyo aqligiisu buuxsamaan kalmada marka al-walma ana waxa weeye al tamaam ashay wajtimaaci marka qeexitaankeeda sidaas ayaa ugu horeysa uguna weyn واقرت حكم كذا محوي حكم كذا وسنة مؤكدة واجب معها قفك هدو واجبك معها حكم كذا مركب وحويه سنة مؤكدة رسولك عليه الصلاة والسلام بادل له هي حديثك عبد الرحمن بن عوف مركب جابر بن عبد الله عبد الرحمن بن عوف لما تزوج وحويره أولم ولو بالشات روح كقل وحكقل عبد الرحمن وحكقل ولو بالشات marka hore Jaabir ma aha ninkii waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibn Auf way oo muhaajir ah oo Madiina tagay baa gabar guursaday markaas rasuulku wuxuu ku yiri awlim walaw bi shaatin ka qal Jaabir laftiisa qisadiis waa soo arortay waa gartay marka waa sunna muakkada marka lagu leeyahay qofku haduu haysto oo xiri karo inuu waliimada qalaa way fiicanta aad bi wax u tahay sunna u tahay ajr badan baa laga helay waxa hadaad maqasho waa sunna muakkadana waxa ka sareeyo oo kali ah waxa weeye waajibka ka sareeyo faaya waajibka ka sareeyo marka waa sunna muakkada inay sunna muakkada tahay waxa kugu daliila rasuulku kaleey salaatu wasalaam in alla intuu dumar guursaday waa ka qalay walimada waa ka sameeyay waa gartay ويصن أن تكون شاة فأكثر waxa fiican buu yiri sheekhu inay tahay neef ariya iyo wixii ka badan ugu yaraan neef ariya way xadiiska dadka ku oranay awlim walaw bi shaatin walaw lowdu maxay keentaa waxa ugu yar way macnaha meesha ugu hooseysa waqad shuri'at ilaahay wuxuu u jideeyay arintaas lima fiha min at-tahadduth بنعمة الله وهي الزواج إلهي بقى قف كان وحسيي سبحانه وتعالى وحصب تحدث بعد عصب بقى لسي أو معوي أو الزواج قور بقى لسي سبحانه وتعالى قوركو إن تقول ستة وين أو شرفه
وين أو شرف وين وأيو وحوي دور وحيالات بأكوشيرات درين كاجبت كوجدان الساء تربت سوق كردين الساء وطور صنان الساء عفات الساء ومد مسلمين qoys tiraad noqonaysa oo Soomaaliyeed oo muslim adduunka soo korban noqonaysa waxa weeye qofka aan reer lahayn baa og qofka reerka iyo guurku waa nimco weyn oo Ilaahay qofka siiyo Ilaahay inuu awlaad ku siiyo oo xaas ku siiyo waa guul weyn oo aan wax qofkii aan haysan nimcadaas baa dareemi karo dhowr sanaanta ugu muhiimsan inaad dhowr sanaato saad anadeed dhalinyarada way guursataa dhalinyarada way guursadaa ها أنتم مالها اللي قلين لهايو هاد برهر قبل إيج لهايو هاد بدرب استاج لهايو فضي حد يفول حما كل حلايو عيبه بلها وعيب تس أما لو رلا قبلوه كفصلي أو بولس كيس اللي هي الوصول حري لها هكور سرقف قال كهاد الجنادو وحوي يسوي عيب يرى شرف له قاعد وناكسنه عرور عليه إن حاصله قيسه بالشدة واحتريه قود كي قارن كلا قاضو مرتله مدنله هلك هكور سر أو قف جورك هكوهم بيقولوا هذا داير جورسو يعني بين لجور شيء يلا هذا بنقول كده دق إسكايلالي قرافات ويعز وحكي كلام كده قف أنتوا يري هدوسون جورسون قرمو جورسني هدي أنت يرتاح جورسن مركات كنت أنشرت جورسو للمداي سيبي حد سكر ليس جورك مركع معترض معنا جورك دق هلا تشوشي معنا ده وعوية وهلا الزين يستوي ويقف مركو دايري هاي أيو وجود درين بدين ومشاكش وقرك أساري عقل يقصون عقله كفلا ما هدي لي مركي هجورسن اسكت عليه هذا وحوي هذا واحد ميل درن كدعوي معنا ميل درن كدعو ميل درنا لفرصان مايو تكلوا جرت وحوي sheekooyin waxbarashada iyo guurku waxay isku yihiin balaayo waxa ka jiraan warkaas waxbarashada iyo guurku dhibaato iskuma aha qofku asoo guur leh soo reer leh wax baran kara waliba laba qabo saddex qabo wax baran kara intuu doono baran kara PhD xataa qaadan kara mushkiladna kuma aha waxbarashada guriga maanta laayo Ilaahay subhanahu wa ta'ala baa inoo keenay jaamacadkiyo meel kasta iyadoo banaan bal la aadin way iska buuxaan kulliyad kasta wadanka waa laga heli marka aad guriga isaaka canjalaha iyo carruurta u soo dibtay baad saaka wax soo baran kartaa midda kale to maanta waxyaalaha inay soo nimcooyinka waxa ka mid ah internetkiyo iyo khadkiyo meel kastaba adduunka dhan online baa wax kala soconaysa nimcooyinka la haystay kamid Ilaahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala qofka hadduu ku talagal markuu wax barto asagoo reer leh ama laba ama saddex leh buu wax allaala wuxuu doono baran karaa qofkan ku talagalna hadda wax soo kordhin maayo waa gartay waxay keentaa marka waxa ugu yar waa in laga dhigaa shaaq waqad shuri'at lima fiha min at-tahadduth bi ni'mati Allah wa zawaj wa qina an-nafs qina an-nafs naftaada qinnimadeed walima fiha min idhar lin-nikah wa i'lan lahu walima fiha min al-ijtima' wal-wi'am wa faa'iidooyinka in la keeno asbaabta in walima la qalo keenaysa way nikaaxi bay waxay u tahay muujin iyo idhaar farxaday kamid tahay waxay ku tusinaysaa ijtimaac bay ku tusinaysaa iyo wi'aam iyo isu soo dhawaasho oo waliba day in gabadha markaad gabar gursato wax fiican la qalo oo si fiican looga farxiyo oo si wacan looga tumo oo durbaanku isqabsado oo gawaari fiican loo kariyo waa fiican tahay laakiin waa qofkii awoodeeda leeyahay qofkan awoodeeda lahayna la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha waa gartay xukunkeedu marka day sunna muakkada ayaynu ku sheegnay oo xukunkeedu waa sidaas ahkaam bay leedahay iyo aadaab ahkaam iyo aadaab ay leedahay baa jira aadaabtaas ay ugu muhiimsan aadaabta waa in la ilaaliyaa ahkaamtada waxa kamid ah waajib waxa ah qofkii loogu yeero si khaas ah walibada noocaas inuu tago يجب على من دعي خاصة إلى الوليمة أن يحضرها ماشى وإنه تقع invitation لو كانوا سجار اللي ما أنت نقيمه واجب يكوته هذا تقول سدم بتقول عليه فإن كانت الدعوة عامة وبدون تخصيص لم تجب الإجابة لكن هذه جلاس كانوا كاليالو جلاس كانوا لن بأي مرتقى هذا وأن سجار وقف لوقيحين يا مركب واجب كونه غنم يسوق في الله بهسكتة بدي ساعة هاوي حديثك meeshaas haduu munkar ka dhacayo walimadaas hadii munkar meesha ka dhacayo maanta dadka banaanka aamin laga ma aha meesha hadii munkar ka dhacayo oo meesha fawda ka jirto khamra lagu cabaya ilaahay baa lagu caaseeya waa lagu heesaya waa shaas iyo balaaya ka dhacaysa ikhtilaad iyo rag iyo dumar isku walaaqan iyo balaaya meesha ka socotay qaawanaan marka inaad tagtaa waajib kugu ma aha hadii aadan munkarka zuulani fala tajibu al-ijabatu بل لا تجوز مبنانا إلا إذا قدر على تغيير المنكر هذه أسنقف كاس ومنكر كاس سولين كلين مبنانا وحيالها وليبة عرسها كمذا وحا كمذا وبنان ودمر كسيجار اللي يقول بني إن الدمر كو وحقر كراعدا
ويباح الدف للنساء لأن فيه فرحا وإعلانا للنكاح قبل أن يتقل قلا قلكو يوم رجنا كل شيء هول إسك حرتان أما وتلا واض أما قل جارا واض ما إسك حرتان وقبل كلي الصوع النقطة وماش عسوح ويا دربان كودا تنتان ووحولا قاتان وعجلوه الضبطان ووحولا محبستان وبنان الشرط وحارانا ماش أنا سكون ضوبينه إلهي الرسول إلهي سبحانه وتعالى على قلني دين الإسلام كان أنكم بناني نبي محمد أوصل شرعي وقولي وأنا سماشا خد ديارهم قلب كلامه waxa weeye wixii ay meesha ka sameeyeen hadayba tusaalahan iska qaaqaawanayeen oo iska gabasaar yala aayeen xijaab la aayeen surkoodii muuqdeen fiidiyowyada inta laga duubo suuqa lagu faafinaya iyaguna waa xaraan weey laakiin waxa weeye meeshaas waxa ilaahay raali ka yahay waana kaligood ikhtilaad iyo rag inay meesha joogaan xadiiskii nabiga kaleey salaatu salaam baa wuxuu ahaa fas ma bayna al-halal wal haram as-sawt wad-duf fi nikah as-sawt wad-duf fi nikah waxa lagu kala gartaa nikaaha xaaraanta iyo nikaaha xalaasha ah codka dumarka sawdka ay dumarku tuntuntaan iyo durbaanka wax la gargaraacdo hadii uu halkaas ay durbaanka dowdowlay waxa meesha ka jira aroos farxad laakiin waxa aan xalaash ahayn waa la dhuntaado meel baa la galaayo Soomaalidu kama maaday xalaal barqa la quutaabay wax la qarqariyaha daarto qurun baa ku jiro fas ma bayna al-halal wal haram as-sawt wad-duf fi nikah وقرت ويجب ألا تكون في الوليمة إسراف ولا تبذير إسرافك وحويه كبد بدسك كبد بدسك تبذير سير انت أيضا ضدك ماشي تشوغا أي قبل يقول بيهين طبعا قف ويكون في لانت هل ري إن لا غلو إن 8 ريات غشوت قف بالريها عرو صح ما تبذيرك يا سير انت لما أقولها آيات القرآن ولا تصرفوا إنه لا يحب المسرفين إلهي وحي سبحانه وتعالى إسرافك إسكا إلالية وحوية إلهي إسرافك متشعلا مركا أحكام تيادنا سيداس أيا أقومهم سنوي أقومهم سن وليمة العرسية إيا هولي هذا سيداس أقومهم سن مركا 10 كانوا ساكيتو بل aynu ku hakino insha Allah ta'ala waxaan aad u rajaynayaa inaad si wacan xusoo akhridaan si wacan soo didaashaan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh